مدح لقميد قورتي دانييرو أقوييهن هوين يوليبا حمرا كميدا قولها ديغان كعريقابو ايا شير تراي دويمان تاكوغبتين مقالة عريقابو وحيمد حوينها سومالي لان أحمد محمد محمود سيلاني وقم هاد عليين سلمر كان السعودويين حلق الله مقعابين وقوهم بلايين دكتر محمد فارح دعالي ومدحوينو هبين كي حاليته مقعابي وسير الدولها وسارد معلن تاية تمرت السومالي لاند وحانا بغور محمد بغور أحمد وقوه الرين هل كان سيكاها الليينة هذا الذي سيكمدها ما انت حفلتا وحانو قبلنا ان كوهم بلايينو مدحوينها جمهوريد السومالي لاند اسكوشان لينتي اي مقعابستي وحالي سميي ارنتا وسعودويننا وانا كوهم بلايينا وحان لانا هاي xilku waa meerto sidaa u dhimay xubinow ino sheegay cid kastaaba ku qanacdo anaguna ku qanacsanahay gacabistii xilalkii uu xalaysanayay waan ku amrayna ayaguna shirkaasi jiraayd ka hadlay xilibaan maxamuud warsame xilibaan qamar taleex iyo xilibaan kiin saalax oo dhamaantood ka mid ah golaha deegaanka ceeri gaabo madashan imkaan u joogno waxaan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo hambalyadaas oo ka timi kadib xalay toole isku shaandheyntii iyo isku beddelkii madaxweynuhu ku sameeyay xukuumadiisa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirka dowladaha wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ka soo jeeday gobolka Saraag aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay madaxweynaha la jecel aad u muujisay reer Saraag mudane madaxweynuhu waan ku sugeynay aad iyo aad baan u garab taageenahay siyaasadda aad garowdeenka ka tahay ee isku gaaminayso qarankan anagu aad dadweynaha reer Sanaag waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wasiirka cusub waxaan u rajeynayaa inay xilkiisa ku asturo dhanka kale waxaan hambalyo u dirayaa maayirkii hore ee degmada Gabiley mudane Shacayb Maxamed Muuse oo isaguna noqday wasiirka wasaaradda warshadaha ee Soomaaliland aad iyo aad baan arintaa ugu hambalyeynayaa baahda golayaasha deegaanka ku kamid aha imikana golaha wasiiradu ku jira waxaan u rajeynayaa inay xilkiisa ku asturo shirkan maanta waxaanu isugu neeyo magaalada madaxda gobolka Sanaag Ceer Gaabo ka dhacay inaan u hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadam waxaanu leenahay madaxweyne waanu ku hambalyeynaynaa sadkayagiina waanu sugeynaa weli waanu kaasad sugeynaa ma dhowa Sanaag in badan bay ku sugeysay waxaanu leenahay madaxweyne waa bilowday xaggayaga u soo jeensatay waanu ku hambalyeynaynaa hambalyada weyna wax weeye marka aanu inta kale dhagahayaga ay ku soo dhacaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaayo isku shaandheynta uu sameeyay waan ku faraxsanahay waan ku taageersanahay inanka wasiirka uu magacaabay waxaan leenahay soo dhawow xubnihii madax dhaqameedka guurtida dhalinyarada iyo waxgaradka kale iyaguna halkaas ka hadlayay ayaa waxa hadalladooda ka mid ahaa sidan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo isku shaandheyntii uu ku sameeyay golaha wasiirada ee muddadan waday haddana uu ku soo daray mudane Maxamed Faarax Ducaale oo ah wasiirkii aan anigu waday ee sugayay muddada dheer aad ayaan ugu hambalyeynayaa waxaanu madaxweynaha laakiin ka codsaynaa weli ma dhowo baasho reer Sanaagna wasiirka dowladda ee ku qancin maayo laakiin wax badan bay sugayaan aad iyo aad ayaanu kaaga sugaynaa kordhin agaasimayaashii waaxihii iyo nidaamkii kale aanu madaxweynaha horo uga ballanay ayaanu ka sugaynaa madaxweynaha reer Sanaagna waxaan leeyahay waxay aanu idiin sheegaynay horaantoodii waa kaa ee ku qanca wasiirka dowladda waxaan ina magacaabay madaxweyne aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa Maxamed Faarax Ducaale waxaan leenahay ku soo dhawow aad iyo aad baan arrinta ugu farxanay xilka lagu magacaabayna waxaan ilaahay kaaga baryaynaa in ilaahay kugu asturo waxaan halkan aad ugu hambalyeynayaa una soo dhaweynayaa isku shaandheyntii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxaan gaar ahaan aad u hambalyeynayaa wasiirka dowladaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Dr. Maxamed Faarax Ducaale iyo gudoomiyaha cusub ee banka Soomaaliland Master Cabdullaahi waxaanu halkan xoog iyo xoog uga hambalyeynaynaa dhawaaqii madaxweynuhu isku shaandheyntii uu xalay sameeyey waan soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay hambalyo hambalyo madaxweyne maxamed xunaw Soomaaliland maxamed axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxaanu ku hambalyeynaynaa sida isugu shaandheeyay wasiirada iyo golayaasha annagu ku hambalyeynaynaa waxa weeyaan gaar ahaan waxaanu hambalyeynaynaa oo kale wasiir dowladaha macdanta iyo khayraadka maxamed Faarax Ducaale oo loo magacaabay xilka isagana ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo aad baan u hambalyeynaynaa siyaasadda Soomaaliland aad baan ugu barbar taagannahay isku shaandheyntii xalay dhacday iyo kuwii hore dartood oo nala ku soo daray sidaa darteed baan u hambalyeynaynaa waxaan hambalyo aad iyo aad u ballaaran soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo xulnayna madaxweyne aad baan kugu hambalyeynaynaa isku shaandheyntan qaaliga ayaad samaysay wasiir dowladaha macdanta iyo tamartana waxaanu leenahay wasiir dowladaha ku soo dhawow gobolkaagii Cabdullaahi Xuseen Darwish shabakada caalamiga ah oo weyn liis magaalada Ceeri Gaabo